doorashadan maanta natiijadii lagu dhawaaqay waa doorashadii shanaad ee ka dhacda dalka Masar. Doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay, la oran karo way kaga duwan tahay. Horta waa doorashadii koowaad ee la qabto intii Masar aftida dastuuriga laga sameeyey. Isbeddelkana uu ka dhacay tiyo marka laga dhigay muddada madaxweynaha 6 sano halkii markii hore ka ahaan jirtay 4 sanadood. Marka dhan kale ka eegno, waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ka dhici jiray dalka Masar. Waa doorashadii ugu horreysay ee ay ka qayb galaan 4 murashaxiina, halka doorashooyinka hore 2 ama xabad ama 3 ay ku tirsan jireen kursiga madaxweynaha. Tani waa tii ay ugu badnaayeen dadka murashaxiinta ay tartamay. Dhanka kale marka laga eego nisbada doorashada ka qayb qaatay dadka ee codeeyay, way ka badnaayeen doorashooyinkii hore soo maray. Siday dowladdu sheegtay, tiro 4.4 milyan oo qof ayaa doorashada codeeyay, oo weli codka uu saxaa. Madaxweyne Sisi markii 3aad ayuu ku guuleystay xukunka Masar, marka guushaasi sidee dadka caadiga ah ee reer Masar u arkaan? Horta walaal, dadku waxay maanka ku hayaan dadka reer Masarida iyo dadka kale ajaanibta ay daraasadeen Masarba inayna Masar ahayn dowlad boqolka boqol dimuqraadiya oo deesan ka warqabno. Dowladda Masar waxay ku jirtaa dowladda Afrikaanka taariikh ahaan ay madaxdoodu kasoo jeedeen ama ay siyaasadooduba gacanta ku hayeen ciidanku. Madaniga hal mar buu Masar gacanta ku qabtay, markaana uu ku fashilmay oo muddadii loogu tagalay xataa muu gaarsiinin. Marka horeba dowlad ma ahayn, la oran karo tartan xor oo xalaal ayaa ay ama indhaha caalamka kusoo jeedan ma ahayn. Waxay iska ahaayeen dowlad u yartan jeedha xagga la oran karo waxa u tinteedha ammaan si guud loogu tilmaami karin doorashada. Iyo marka indhuhu aad ma ahayn marka hore walaal, waxoogaa haddana doorashada way ka dhacday, laakiin waxay kala timantay wadamada kale Afrikaanka in weli aan doorashada si rasmi ahayn uga dhicin ama doorasho xor oo xalaal ahayn ka dhicin bay ka mid tahay. Nimcaan, Sisi kuma cusba dadka reer Masar, haruu madaxweyne uu ahaa uu soo qabtay, marka maxaa ka mid a waxyaabaha ay dadka isaga si gaar ah ugu yaqaanaan ama lagu xusuusto intii hadda xilka uu soo hayay, laguna qiimeyn karo, la dhihi karo saab uu ahaa, sidaan ayaa la filaya inuu noqdo? Wallaahi, dadka shacabka reer Masar aad umweyn bogin madaxweyne Sisi intii uu xilka joogay, sababtoo ah dalka intii uu joogay waxaa ka dhacay dhaqaale xumo aad u baahsan, gaar ahaan 2 sano u dambeysay, taasoo waliba imika inta u dambeysay lacagta masaarida hoos u dhac weyn uu ku yimid. Ugu yaraan 5 jeer ama 6 jeer ay hoos u dhacday. Ayna u arkayaan siyaasad xumo ay u tiirinayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Marka si guud ahaan shacabka reer Masar umay soo dhaweyn madaxweynaha, halka iyadu dadka madaxweynaha taageersan iyo dadka dowladda ka shaqeeya ay ku arkeen inay tahay fursad ay ku sii dhammaystiri karaan. Waxa ay ugu yeedhaan dowladda cusub oo ay yidhaahdaan madaxweynuhu waxa uu ku ololayaa inuu mar walba dhisayo dowlad cusub oo Masaariya. Waa tahay, marka maxay dadka hadda ka filayaan muddadan uu hadda soo laabtay inuu u qabto? Dadka filashadooda aad uma weyna oo madaxweynaha wax badan kama filayaan fursa, laakiin haddana dee waxa weeyaan marka laga eego dhanka dadka aadka ugula dhacsan madaxweynaha iyo tallaabooyinka uu qaadayo, waxay u arkayaan inuu dhammaystiri karo ahdaaftiisii hore uu waday, calanka ahayd inuu dowlad cusub oo Masaariya dhiso. Dowladdii cusubeedna way socotaa oo dhismaha dalka aad buu dhismo uga socdaa, balse laakiin dadka badan waxay u arkaan inay tahay uun culays kusoo kordhaya, uun uma arkaan laakiin inay faraj u yahay madaxweyne Sisi joogitaankiisu. Nimcaan, ugu dambeyntii Gaza xuduud la leedihiin oo Masar hadda waa wadanka ugu dhow Gaza, maxaa laga filayaa in uu arrintaasi ka geysto? Dagaalna waa uu ka socdaa, shacab badan halkaas way ku dhimanayaan. Run ahaantii madaxweynaha Cabdifatax Sisi aragtiisa waxa weeyaan sida dhowr jeer ka dhawaajiyey, halku wuxuu ku jiraa in 2 dowladood oo dowlad Falastiiniya iyo dowlad Israa'iiliya la sameeyo, mana ogola in dadka Falastiiniyiinta loo soo qaxiyo Sinaaga. Dhowr jeer uu diiday, iminkada lafteedana markii uu doorashada ku guuleystay khudbadiisu way taabanaysay inuu ayidayo dadka Falastiiniyiinta, balse laakiin uu ku ayidayay inay dowlad halkuga ka samaysaan, balse ma rabo wax rabaabin inuu iyaka ama kooxaha ka dagaalama Gaza inuu taageero u muujinayo mid ama maadiya iyo mid kale macnabiyaba uma muujin, balse laakiin wuxuu yidhi mar walba dadka Falastiiniyiinta waan garab taaganahay, waxaanan kula taaganahay in horta ugu horeyn la joojiyo dagaalka, waxaanan qayb ka noqonaa buri inaan dagaalka la joojiyo, mar labaadna dowlad Falastiina la aasaaso.